shirkadda xawaaladda dahabshiil ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo ay ugu talagaleen macaamiishooda, kaasi oo noqonaya in qofku meel walba oo uu joogo oo xilligan wixii ka dambeeya adeegsan karo dahabshiil si rasmi ahna uu lacagaha ugu diri karo qofkii uu doonayo isagoo aan tegin xarunta shirkaddu ay leedahay ama qof wakiil u ah shirkadda. Adeeggan cusub ayaa qofku awood waxa u yeelanayaa in lacagaha uu doonayo in uu ku diro dahabshiil uu si toos ah uga diri karo bangigiisa, islamarkaana uu u dirayo qofka uu doonayo meeshii uu doonaba ha jooge. Haddaba adeeggan cusub ee shirkaddu ay soo kordhisay ayaa waxa uu noqonayaa mid si weyn bulshadu xilligan ay uga faa'iidaysan karaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkaddu. Shirkadda dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqeyso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub kaasoo kuu suurto gelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan websaytka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastoo joogto iyo xilli kastoo joogto aad lacagtaadii dirsan karto iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobaylkooda si toosa ama haddii ay leeyihiin dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raalligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.